diyaarad Antonov 24 oo kasoo kacday Addis Ababa oo kaargooya oo dad muwaadiniin reer Soomaaliland ah Arab City diyaaradaas si safe soo fadhisatay alxamdulillaah rabbil caalamiin. Halka waxaa jooga wasiirka wasaaradda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka cusba, waxaa kaloo jooga maamulihii madaarka iyo agaasimo waaxid saqiiro. Dhammaantood waxaan ku faraxsanahay runtii in garoonka Hargeysa habeenkiina uu shaqaynayo oo diyaar u yahay, uu capacity u leeyahay inuu falaydo ay ka duulaan habeenkii, maalintiina ay ka duuli karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Farxaan Aadan Haybe isaguna kelmado dhowr oran doona. بسم الله الرحمن الرحيم. runtii farxad weyn bay noo tahay iyo qiimo weyn in ay caawa suurto gasho. horena facility-ga suurto gelinaya in diyaaradu habeenkii kusoo degaan madaarka loo suurto geliyey, caawana tijaabo fiican ay u tahay. annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan diyaaradaha, kuwa nala shaqeeya iyo kuwa kaleba, inaanu sii tayayn doono in habeenkii shaqadu ay suurto gasho. oo caawa waa arkaysaan diyaaradda saacadda soo degtay sida agaasimuhu sheegay. waxaa kale oo muhiim noo ah runtii, waan u mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, min agaasimo guud ilaa waaxiyaha ilaa maamulaha madaarka ilaa shaqaalaha u hooseeya support unit-ka ee xamaalinta ku jirto, oo saacadda heegan u ah inay suurtageliyaan in diyaaraddaasi agabka ay keentay loo fududeeyo muwaadiniintii lahayd. waxaana saacadda keenay inay soo degto transit bay ku ahayd Addis Ababa, iyadoo ka timid dalka diyaaraddii hore sidii agabkan dalka Netherlands ama Holland. sababtaas awgeed, iyo inaanu tijaabino suurto gelino oo aanu ka qaadno tijaabo fiican in habeenkii madaarka ay shaqayn karaan, waxaanu rajaynayna kuwa kalena saas leeg inay suurto gasho inay shaqeeyaan biidnillahi tacaala. dhammaantiin waa mahadsan tihiin. waxaanu mahad celinayaa mar labaad shaqaalaha madaxiyo minjooyo wasaaradda ee suurtageliya hawshan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.